magaalada Garissa ayaa maanta lagu qabtay kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen salaadiin, culimaauddiin, waxgarada iyo qaybaha kale ee bulshada. Waxaana baaq loo diray mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya si loo ilaaliyo xasiloonida dalka isla markaana aanan dib loogu celin dadka halkii lasoo dhaafay sanooyinkii tegey. Waxaana kulankaasi kadib saxaafadda lala wadaagay ujeeddada uu xambaarsanaa kulankani. Anoo ku hadlay afka culimada County Garissa iyo odayaasha salaadiinta meesha fadhiyo, waxaan halkan shirki maanta ka dhacay kuumada ee ka dhacay magaalada Garissa baaqi ka soo baxay war saxaafadeed ka soo baxay waxaa weeye kow waxaan ugu baaqaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xamse Cabdibare in uu talooyinkii loo soo jeediyey kuumada waxgaradkiisii siyaasiyiintoodii culimmadoodii waxgaradkoodii usoo jeediyeen inuu qaato oo miiska wadahadalka uu arrinta ku soo dabaalo nabadgelyo yaan ugu baaqaynaa. Waxaan kalena ugu baaqaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam asagana sidoo kale inuu qaato wadahadalka loo soo jeedinayo waxgaradka siyaasiyiinta culimmada uqaasha kuumada ay u soo jeediyeen oo meesha aynan xabad ka dhicin dhibaato aynan ka dhicin laga qixin baan u soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo baaqa saddexaad oo ka mid a murtiyeedkan ka mid ah waxgaradka kuumade ee ku nool Jubbaland ama siyaasi ha noqdo ama cuqaal ha noqdo ama culimo ha noqdo in ay ka taliyaan inayna dhib ka dhicin Jubbaland. Ilaahay baan weydiisanayna inuusan ilaahay Jubbaland dhib ka ridin, laakiin ayagana inay doorkoodii ay ku lahaayeen mas-uuliyadda inay qaataan oo Jubbaland xasiloonida ku soo dabaalaan oo ay madaxweynaha u tagaan erge labaad saddexaad afraad oo ugu tagaan ra-iisul wasaaraha sidoo kale u tagaan erge labaad saddexaad afraad oo ugu tagaan. Saasaan annaga haddaan nahay ummadda kuumada ee ku nool dalka Kenya gaar ahaan magaalada Garissa ayaan ku baaqaynaa waxgaradka beesha kuumade. Jubbaland ma duulayso, cid kuma duulayso, waa ognahay. Jubbaland waxaa la isku haystaa doorashaan samaynaya ma samayn kartid, iyo dastuurkii baan haystaa iyo ma samayn kartid. Aniga marka waxaan leeyahay Jubbaland yaa lagu soo duulay, iyada cid kuma duulayso. Ma Jubbaland baa Soomaaliya ku duuli maya? Arrintu waa sida iyadee, hadalkaana misteegma aho oo kama bixin leenkii. Waxaan leeyahay madaxweynaha Prime Ministerka hadda aniga waxaan ula hadlamaba garanahay, waddanka madaxweynuhu qabaa Prime Ministerkan madaxweynuhu hoos imaadaa, madaxweynahana Jubbaland buu ku imaaday. Aniga Axmedna saaxiib baan la ahay, muxuu ahaa Xamsena saaxiib baan la ahay, gurigii baddaan wada seexanaynay, laba qol oo sariirahooda mid walba bandiiradda madaxweynaha saarantuu seexanhayay asagoo u weyn electoral commissionkii, anigana anigoo maaragtay madaxweynaha haay yaan seexanhayay. Meesha ayada eh magaca Absamaa lagu geeyey iyo daarood baa lagu geeyey, wiilka naga leenkiisa yuu iska bixin. Madaxweynaha naga Jubbaland nabadgelyada ha ku dadaal. Madaxweynaha dowladda dhexe ee dadkoo dhan u dhexeeya gobollada Soomaaliya waxaan leenahay Jubbaland iyo gobolka kale midna yaana lagu duulin mar dambe. Duulaan ma jiro, wixii dastuuro la isku haysto, miiska ha la fadhiisto, ha laga wada hadlo. Dowladda Kenya waxaan u macdalinaynaa dhexdhexaadinta ay ku jirto cagaha u dhigta waddanka oo dadaal badan aan ka sameyn. Waxaan guddoomiye ka ahay ururka dhallinyarada dalka Kenya ee beesha kuumade. Waxaan runtii aan aad iyo aad uga qeyrooday arrinka ama dhawaaqa dheer ee maanta naga soo gaarayo Jubbaland. Arrinkaas runtii annagu haddaanan nahay dhalinta Kenya, arrin na farxad gelisa ma aha, mana ku faraxsanin qofkii arrinkaas wadana. Waxaan leenahay walaalow, waan kula haysanahay arrinkaa ka noqo. Adduunka wuxuu noqdaa dimuqraasi, dowladaha way wada hadlaan, meel waliba dowlad goboleed iyo waxaa ka jira dowlad sare, macaamil iyo dastuur iyo wadahadal ayaa lagu wada shaqeeyaa. Waqtigii dagaal iyo anigaa ku iireeyay car iyo car wir waa la soo dhaafay. Madaxda halkaa ka soo jeedo ee uu u horeeyo ra-iisul wasaaraha saaxiibkay Xamse, waxaan leeyahay walaalow, waxaa tahay nin culimo ah, nin wanaagsan, dhallinyaro ah, ku soo barbaaray magaalada Kismaayo ee Jubbaland.
نوحاهد أرر هالكا حزبيغا أوينا وحاد فهنسان تهي دباتوينكا أي كسبايا مرتاي أوينا كجرتو حقيق دي ديار أممهن وحا عرقالد أو أدي حقا هذا كسعودة إنو كسبايا غار إنا يفايدة بغار تمويانو غعان تهي كسعود وحانا نوغناي إنا أرنكا أساقا إن شاء الله رواقينا دوكسو غارنا أتكتنا زلو دونتو أدي قون دوني إنو إنا نبد يا برارة يا وراك إنا كور سيدي دونتو كسمايانا وحالينا يا لوغو دولي وحان سيدو كان هالكا نغفا إلي سنة يا مدحوينها كسمايو أحمد مدوبي إنا هالكا نغفا درا باق نمدت مدحويني أنا أقول لها أنا أقول لها أنا أقول لها كورا سوى بار بارتي مروا لي بنا أجيدي كحوتي سوى مالي أه إيه كينيا دوبان رقا أنا قايل لدى إيه كينيا كوح بارتي ودن أيق ليهين ما يسان أركين وحير ما ودن كود إنا يكون نقاشان ودب النغضان وحان أقول لها كسماعي بوت كيدي كحوتي كلينو دقين هاي ولا لو أدقو على سيدة أركيو لباتوين كان فهسن كسمايو عرقلتها أسوس جيدين دولة سر الله شقة كقول لما يديك وذا هذا الفر وذا هذا الفر هدانو نهاي بلوين تكو ماذا ملو البنشوغنو واكولا هاي سنة أرنكا أساقا وانوغنا هاي نيو حاتا هاليية نيو واح قوية واح نترو ولالو لكن واحا كلان نهاي دولك كسمايو عرضا إيا واح وليبا جبلان arradaas ayaa wax waliba nagala weyn halkan maan Garissa waxa ka dhacay magaalada Garissa county wadanka Kenya Sherbaq oo Jubaland aan u dirnay anagoo beesha kuumada ah waana shir nabadgelyo ayuu ahaay waxa ka soo baxday wada hadal dheer kadib saddex qodob qodobka koobaad رئيس وزارها دولة الصومالية حمسة عبد بره يوم مدحوينها جبلان أحمد محمد إسلام باشا كومادة ما أنت وحي شركة كسوقنا ندي إن ميسك ولا هذا الك لي مادو ولا بدو هذا بوحلو باخايا ميسك ولا هذا الك إلا يماذا قضب كاللباد باشا كومضي وحي إصلاق قراتي إن ماشا مقالدي كسماية إهيد ووحق عنك هذا الأ أي صدعين قضب كسدحاد علمادة عقاشة اسمادة جبلان أرهنتاس سيدا أو نقصيها بدن إن أي واحد كقبطان سيدا حدا قضب أيام كسوق جنان الدنيا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سكست بها هاتي وحا سي أدق اللوغة هادلي إن لغود دادالو مسلحة دا أمد إيو النبت قليا دا